madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka hadlay 77 guurada ka soo wareegtay xuska maalinta dhalinyarada ee SYL taas oo ku beegan 15 bisha May madaxweyne farmaajo ayaa ku dheeraaday taariikhda dhalinyarada ee SYL waxaana uu ka hadlay kaalintii ay ka qaateen sidii ay Soomaaliya ugu xoroobi lahayd gumaystihii xilligaasi haystay waxa maanta oo ku aadan 15 May halkan aan ku xuseynaa sanad guuradii 77 ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxay mahad u sugan tahay alihii 13 dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyay Soomaali horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamira dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni dulqaad adkaysi wadajir midnimo iyo wadaniyadda shacabka Soomaaliyeed sababna u noqday in lagu guuleysto taabagelinta dad xor ah dal xor ah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka halyeeyadii SYL waxay baal dahaba kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda SYL kuma mutaysan maamuuska kaliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeriyada gumaysiga una horseedeen gobonimo buuxda balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn ee jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonimo doonka Soomaaliyeed kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye sida u kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil kadibna xoog lagu xukumo macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido dhaqaalahana lagala dagaalo si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed waxaa 10 dhaxalgal ah ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo kuna shaqeeyo mabaadii ku dhisan Soomaalinimo wadaniyad ama patriotism iyo midnimo kana fogaada wax kasta oo ummadda kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda sidoo kale waxaa mudan in aan tusaalayno midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada ama ururada dhalinyaro ee ka kala dhisnaa gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyi ee dalka iyo muhiimadda ay siiyeen jacaylka dalka iyo dadka iyo diinta garowsadeenna dhibaatada qabyaaladdu ay ku leedahay mustaqbalkooda ay sababna u noqotay inay helaan gobonimadooda dhidibadana u taagaan qaran ka tilmaaman caalamka maanta 77 sano kadib dhalinyaradu maxay ka baran karaan tusaalooyinka SYL maxay dhalinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga annagoo aragnay cashar fiicanna ka helnay 30 sano ee ugu dambeeyay khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto dhalinyarada waa rajada kaliya ee dalku leeyahay dalkuna waa hodan dadkiisuna waa sabool waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhalinyarada oo israacda
oo ka shaqeysa dowladnimo wadaniyad wadajir iyo horumarka dalka dadka waxa looga baahan yahay dulqaad dowladuna waxa ay ku hoggaaminaysaa rabitaanka shacabka oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo doorasho xalaal ah sida dalalka hore u maray dowladdu waxaa ka go'an in tallaabadaas ay horey u qaaddo sida aan horey aan uga shaqaynay dowlad wanaag waxqabad wada shaqayn iyo ammaanada ummadda in aan loo isticmaalin dana gaar ah maanta waxay ahayd inaan dabaaldegyo waaweyn ku maamusno taariikhdeenna dahabiga ah balse duruufaha uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa naga hakiyey dhallinyarada soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samatabixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhallinyaro u badan kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan sidoo kale dhallinyarada soomaaliyeed waxa ay maanta hoggaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada al-shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhallinyaro aqoonyahanno ah oo firfircoon kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida shaqo iyo niyad ahaanba waxaa xaqiiqa in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhallinyaro soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti xariirka soo saar telefishinka Star.